كاني ما هن كان عصده دادك اوكو ياريا حين اي واحكا ايبسدان بالسوا ديبانا عدالد او رادينيا ولالكي ساو اي ديلين اسكر كاترسان هاي ادا نبتسوكي تايا سردون كا سوماليا سيدا او شاقاي انيقو اوحان كعبانيا هاي ادا النساء انيقو اوحان اهي موادن سوماليا ودونا اي عدالد اينو هلو وانا صومري وحي سرعي سرعي هدو جرو سرعي دي دالكو نوا صومري واكواس ميشا كو سوران هذا ركتان وحال لي قد دي ويل ولا كاي اه ايا لدي او انجنير هاي هدي لدي لي وحان اذي وحان اتقى هي ادى النساء هي ادى النساء مركي دي سي ويل كان سي كامون نوغن انت الهان قلال البحيان قلال كوذو وكاس ميشا كو سوران هذا ركتان قلال كيدو وكاس هي ادى النساء قلال كيدو وكاس ميشا كو سوران هذا ركتان هي ادى النساء way qiratay inay wiilka iyadu dishay ha wakaas khilaalkeed hayaashe kadib waan u tagay ninkii maasa joogaa la bedelay hadii ninkii jooga maasa la bedelay waxaan u tagay ninkii markaas loo dhiibay xilka ayaan u tagay ninkii xilka loo dhiibay wuxuu yiri aniga waxba kuma hayo waxaad yeeshaa bay yaanu ku arkin waa ka tagay sharcigaani aadi markaa Cabdikareen Yuusuf Nuur waxa uu waakasta oo dilaaca wadooyinka Muqdisho la dhaxmaraya boor ay ka muuqdaan xukuna maxkamadeed iyo warqado qiraal ah oo muujinaya heerkii uu u soo maray cadaalad u helida walaalkiisa marxuum Aadan Yuusuf Nuur oo ay toogteen askar ka tirsan ciidamada NISA hay'adda NISA ayaa warqad loo qoray bixiyay maadaama qiraal aad bixisay hay'adda NISA ay qiraal bixisay waa inaad bixisan diyada macnaha kaas diyada wiilkaas waa inaad bixisan ayay tiri وديدن حكمنا صباح حسن على نور صوت حكم كيسي وكاس حسن على نور صوت حكم كيسي وكاس ما انا اركن وانا لكل ما واو انا لكل ما و و و يد ولي ديدي واكو سو نوقدي غريقانكا غريقانكا ورقدي سدخاد او قري او كله يا جواب سياسي عندي وعلم او سي محكمه دغولك بنادي ورقدي سدخاد واكاسو جواب وايان ورقدي افراد وحو كسو يري موادن كان وا انو هلا عداله سرعي وافقسن مركز قريقان كي وو كبحي سرعي وو كبحي وو كبحي معنا ماشي وو كتاقي مركز كدب محكمة دي ايا وحي قرطي نقل دعوة نقل قارسين دعوية كسو جوابيس قعان تيدا ايدا محكمة دا قعان تيدا كوب قارسيسي حكم كاس وكسو جوابيس مدين دعوة دا ينوال مدين مدين كوادا لالا درواتا ماشا كو مدين لبادا لدرواتا ماشا كو سورن مدين سدحات اني قريقان كايماني قريقان كو وحو كعلي موادن كان ها هلو عدالة سرعي waafaqsan Cabdikareen ayaa CBA u sheegay in isaga iyo qoyskiisaba ay ku hoos dulman yihiin halka dawladnimada mana jirto cid isku xilqaantay sidii uu u ahli lahaa cadaaladda wali qabiil wa intaas oo sharciyan soo maray wala ii diidi xaqiiqa waxaan doonayaa hadii gudoomiyaha waxaan ka codsanayaa macnaha agaasimaha hay'adda misdoonka qaranka Cabdullaahi Sanbolorshe waraaqigaas inuu dib u fiiriyo anigu waxaan ahay muwaadin Soomaaliyaan ahay muwaadin baan ahay waxaan xaq u leeyahay yaan lay duusiinin Soomaali baan ahay cadaalad baan u baahanahay adigii waxaa tahay taliyaha nabadgudda hadda laakiin agaasimihii cusbay ee hadda nabadgudda sirdoonka waxaan ka codsanayaa waraaqahayga dib u fiiri muwaadin aan ahay haddaan dambi galay oo dambi galay xabsigaan leeyahay halay digo laakiin hadan xaq leeyahay waraaqiga dib loo raaco ilaa maxkamad halay la tago hal fiiriyo cadaalad baan u baahanahay waxaan cadaalad ka doonayaa hay'adda NISA Soomaali baan ahay cadaalad baan doonayaa cadaalad ayaa ah harka geedka la harsada maanta cadaalad waay Aabe Cabdikareen ayaa sheegay inuusan joojin doonin socdaalka cadaalad u helida walaalkiisa ilaa uu ka helo cadaalad sharciga hadii loo siman yahay anoo muwaadin ah waxaan dacweystay hay'adda NISA waxaan aad aragtaan oo xukuna igu dhacay hay'adda NISA waa ii diiday hay'adda NISA anigu cadaalad baan u baahanahay Soomaali baan ahay sharciga iga sarreeyo sharciga nin walbana waa inuu ka sare maraa hay'adii dawladdu waa inuu sharciga ka sare maraa sareynta sharciga iska leh Soomaali baan ahay anigu muwaadin baan ahay cadaalad baan u baahanahay gudoomiyaha maxaan halkan ka codsanayaa agaasimaha hay'adda nabadgudda ee sirdoonka qaranka arinta inuu soo farageliyo oo wax ka arko dokumentiyadeeda oo akhristo kadib oo ii diro kadib macnaha oo baaro dambiyada dokumentiyadeeda haddii sax noqon xaqiiqa isi haddii sax noqon waayaan xabsiga lay dhigana diyaar wax Bushra Cali Nadir CBA magaalada Muqdisho Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom محمل وحي الكود دياريسي
أديك إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سكلا قولة هين وغوشي وإشا بلك تيدا انتو سو قد لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقور جاجا حفيز كاجا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقل السوحيدي نمبر كقابن 121